Allah u naxariistay waxaa maantii magaalada Muqdisho aas loogu sameeyay xaaska Alfanaan Daahir Axmed Muuse Dayaxdan Nurshe Farxiyo oo maalintii sharaxa ku geeriyotay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Alfanaan Dayaxdan Nurshe ayaa bartiisii TikTok iyo sidoo kale bartiisii Facebook soo dhigay eryadani isla markaana ku cabirayay dareenkiisii. Aafadeedii Farxiyo way dhimatay. Wallaahi dadaal kasta iyo wad kasta oo aan lahaa waan ku bixiyay inaad noolaato, balse Allah kaliya ayaa iga awood badiyay, waana ku ceshan kari waayay. Waxaad iga tagtay duni ay wanaagsaneed inaan hortaa ka tago oo aan marna filayn xaaladdan ay maanta dhimashadaada ii dhaanto oo aan aaminsanahay garabkaaga iyo awooddaada aan dhabta ugu tiirsanaa inaan meel kale oon ka heli doonin aysan jirin. Waxaad ii ahayd udub dhexaad iyo dhiinaan marka cid kasta isoo xumayso oon dhabtaadii ku ooyi jiray, kadibna si fudud iigaga caawisay. Kadib saacado kale oo aan xaalad ku jirin, waxay ii tahay maalin madow oo aan culeyskeedii qaadi karin maskax ahaan iyo jir ahaanba, balse tan kaliya ee aan maanta i celinaysa ayaa ah inaan hoodan cilayn karin. Hooyo aabe isku noqdo, xil culus baad igaga tagtay. Ma aqaan sidaan hodan ugu dhaadhicin doono hooyo mar dambe arki mayno, balse Allah ayaa naxariistiisii weydiisanayaa inuu noo fududeeyo dhibtana aan galnay ee mugdiga noo horseeday. Aadna ima maqlaysid balantii aan horey kaaga qaaday ee xitaa haddaad iga hormarto inaan hodan dayici doonin, waa sideedii aniga ayaana gacantaydii ku korin doono. Inta aan noolahayna daqiiqad ma arki doonto dhib iyo culays insha Allah. waan kuu duceeyay sidaan raali kaaga noqdayna Allah raali kaaga noqday oo jannadii macaanta badan ku risaaqdo xaaskaygii wanaagga badnayd. Imtixaankii dunida iyo xanuunkiista waad u samirtay. Waxaan rajaynayaa inaad maanta miraha jannada gurato samirkaagii hore. Duni aan macaan ku dareemayn oon wax kasta oo aan qabto iyo tilaab kasta oo aan qaado intaan Farxiyo u sheego lay dhaheen nin karti badan baa tahay ee ku soco baan joogaaye oon iska noolaan inta mootudu iga imaanayso. Cid kasta oo tacsiyada iyo maalinkan mugdiga ah ee la qaybsatay hal uma kala gaaro, balse waxaan idin leeyahay qalbiga idinkaga ogsooni ehel, asxaab, famil, madax iyo Soomaali weyn. My first love and loss, jannadii igu waar Farxiyo. Waxaa bartiisii TikTok iyo sidoo kale bartiisii Facebook soo dhigay Alfanaan Daahir Axmed Muuse Dayaxdan Nurshe maadaama ay geeriyotay oo fidii